مدني محمود حاشي عبدي وزيرك وزارد مدح طويدة سومال لان او كميدة وفتيقة مدحوينة سومال لان يكوسو غندالك اماراتك عربتا ايا سيح المياه سنوغوها اللي اشيسكي دحمراي دولدها سومال لان ايا اماراتك عربتا وحانو شيغي اندكا دبربرا ان لسين اماراتك عربتا اصي اشي اي مال قشنايانا انفسمنكا اما مالقين كادكا دبربرا وغو سمين يو العك فربادن لقلين ايو شكادة اللي بيوال قلين ايسو oo mushraako ku noqonayna aynu wadareenahay malaha iyagu kuligood way wadareenaa way inagu waxa weynay dalkii iyo dekedii hore asad feelnaanahay iyo lacag bay soo gelinayaan iyo qalab waxaanu aaminsanahay in Soomaaliland u baahantay maalgashi caalami ah in adeeg kaabayaasha dhaqaale kor loo soo qaado in dunida dana looga abuuro lagu soo xiro si Soomaaliland loo barto adeeg aynu helo aynu dunida u adeegno muxuu ahaay dhaqaale inaga soo galo dunida kale ka ganacsato xikmadaas aynu u baahanahay waxaanu baahanahay wax ee dunida isbarro dunida soo jiidan wasiirka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dhaqaale fara badan uu dalka Soomaaliland ka soo gali doono marka ay Imaaraadka Carabtu ay maal gashadaan dekadaasi isla markaana dhalinyarada Soomaaliland looga abuuri doono shaqooyin kala duwan bulshada Soomaaliland maxay keenaysa dhaqaalehiinu kor u qaadaya adeegu fan baynu helayna dekadeenni baa la casriyeynaya maxaa wadooyinkeenni baa la casriyeynaya waxaana soo maraya ganacsi fara badan oo aynu muxuu ahaa Soomaaliland gudaheeda iyo dowladda geeskaba aynu isu furnaano marka dhaqaalaheena guud ahaanba iyo dadka inaga dhex ganacsanaya uu kordhiya dowlad ahaan uu kordhiya maanta ikidib bilbila ilaha dhaqaalaha ee qaranka bay ka mid tahay waxa ka soo gala dowladda wax ka weyn baa ka soo gelaya dowladda dhinaca kale muxuu saameyn ku keenayaa shaqaale fara badan ayaa ka shaqeeya dadkii lagu shaqalayay intiisa badan waa dhibaato inaa haysata midaanu annana wax karanayna maaha xukuumadahan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland waxa uu cadeeyay in heshiiska ay xukuumadda Soomaaliland la gashay dalka Imaaraadka Carabta aanu ahayn mid qarsoon hase yeeshee marka uu dhamaado ay u gudbin doonaan golaha baarlamaanka Soomaaliland waxa kale oo heshiiskan aanu galay marka aanu qabyatiro imika gacanta ee gelin doonan looyaro iyo khubaro markaan qabyatiro waxaa ma noqonayo heshiiska Suudiya mid la gudo mid la rafaqo iyo mid la qariyatoona muxuu ahaayey xalaalifku baa la qashaa waxaanu gelin doonaa heshiiskan muxuu ahaa meelaha munaasibka ku ah oo dhanna waxaa noo qorshaysan inaanu gelino waxaanu gelin doonaa golaha wasiirada ayaanu geyn doonaa golaha wasiiradu marka uu aqbalo waxaa loo gudbin aanu u gudbin doonaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu u gudbin doonaa marka rag wax la gudayo wax qarsanaya manhi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in maamulka guud ee dekadaasi iyo shaqaalaha ka howlgala dekadaasi la eryi doono waxaana uu daboolka ka qaaday in maamulka guud ee dekadaasi iyo shaqaalaha ka howlgalaba ay sidoodii ahaan doonaan